cilmi baaris cusub ayaa waxaa lagu sheegay in halis caafimaad laga qaado isticmaalka baraha bulshada. Warbixinta warkaan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicaziis Cabdullaahi Riyali. Daraasadan oo ay samaysay hay-adda waxbarashada iyo fayadhowrka ayaa lagu baaray dhalinyarada dhigata iskuulada hoose iyo dhexe oo isugu jira wiilal iyo gabar. Sida la xaqiijiyana, wiilasha iyo gabdhaha way u siman yihiin waxyeellada marka da'doodu ay ka yartahay 15 sano. Waxaa aad ugu daran hoos u dhaca maskaxda hablaha yaryar, sida lagu ogaaday. Waxaa yaraada jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa jirkooda, taas oo halis ku ah caafimaadka jirka iyo maskaxda inta ay ku jiraan isticmaalka baraha bulshada, sida daraasadda lagu sheegay. Lixdii dhalinyaro ah mid ka mid a wuxuu wajahaa xanuunada laga qaado baraha bulshada ee dhanka maskaxda, wuuna la ildaran yahay. Caafimaadka wiilasha iyo gabdhaha ee dhanka maskaxda labaduba waxay hoos u dhacaan marka ay ku jiraan da'da qaangaarka, sida daraasadda lagu caddeeyey. Isticmaalka badan ee baraha bulshada ayaa horey loola xiriirin jiray dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah oo soo wajaha dadka, iyada oo aan loo eegin da'dooda ama heerka maskaxdooda, balse gabdhaha ayaa horey loo sheegay inay kala kulmaan walwal iyo rajo la'aan, maadaama sida la xaqiijiyey kurinshaha maskaxdooda iyo jirkoodaba ay dareemaan inay gaabis tahay. Kuwa ay waxyeelladoodu ka sii darto ayaa laga yaabaa in baraha bulshada ay u galaan si ay u nafisaan ama ay wehel uga dhigtaan, ayuu yidhi Dr. Armi Orben oo cilmi baaris ka sameeyey jaamacadda Cambridge. Daraasadan natiijadeeda waxaa loo cuskaday 5,000 oo dhalinyaro ah, u badan kuwa waxbarta, kuna nool waddamo ay ka mid tahay Britain. Iminka waxaa la ogaanayaa xaqiiqada dugaalka u ah dhibaatooyinka baraha bulshada caafimaad ahaan dhanka maskaxda dhalinyarada yaryarkaga soo gudbaa.